annaga maanta waxaan ku suganahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin muxuu ahay wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay. Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya xaajo, gar, gardarro, wax walba ayuu waayeelku maalintii oo dhan iska ilaaliyaa oo ka cabsadaa. Caruurtuna habeenkii dhurwaaga iyo maxaan ku rahdaa libaaxa iyo baalka ayay ka cabsataan. Dalkeennu waa dal qani ah, aada iyo aada ayuu ilaahay adduunyada meel muhiim oo dunidu dhan ay jeceshahayna ilaahay waa nagu abuuray oo waana dejiyey. Khayraadka ummadaha adduunka in badan oo ka mid a aanay haysanina ilaahay waa na siiyey. Hadday tahay bar, hadday tahay beer, iyo hadday tahay bad intaba. Laakiin haddana waa ku dhex gaajaysannahay dalkaas sidaas qaniga u ah yaa ku dhex gaajaysannahay. Waxaan ugu dhex gaajaysannahayna waxay tahay dowlad la-aan ama dowlad nugul oo dowlad nugul ah. Dowladnimadeena way jirtaa, dowlad la-aanta waan ka nimid. 10 sano dagaal sokeeyaan ka soo baxnay, 12 sano nidaam ku meel gaaraan ka soo baxnay, 12 sano kale oo dowlad rasmi ah ayaan wadnaa oo ku soconaa, waa soo koraynaa. Laakiin inaan intaa kasii dheerayno ayaana laga rabaa. Dadka waxaa la yidhaa waayeelku caruurta habeenkii cabsataa, waayeelkuna maalintii xaajo, gar, gardarro, wax walba ayuu waayeelku maalintii oo dhan iska ilaaliyaa oo ka cabsadaa. Caruurtuna habeenkii dhurwaaga iyo maxaan ku rahdaa libaaxa iyo baalka ayay ka cabsataan. Annaga maanta waxaan ku sugannahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin muxuu ahay wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay. Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya hadday tahay maxaan ku yihahdaa social media, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay muxuu ahay meelaha, ma aha dad caadiya, dad mas-uuliyiina mas-uuliyad sheeganay. Waxaana si daraa dad Soomaaliyeed oo dayasborada qaarkood kusoo noolaaday oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirto kusoo noolaaday muddo yaqaano faa'iidada dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ay leeyihiin. Abka Dahab Plus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Plus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.